مركا دينو صهر ريسين فايدوين كايليهين نجوم تاس يحد دقاها قرآن كو نوت الباما يو ودي إلهي يعجايب كيلا دا ينو كأركينو آن قار قرآن كاعدييو لباها الكنا ينو كوهينا وحويان وزيناها وزينة قروح بيحد دقويهين عرك وحا كلا اي ويهين الالين الهي وكو الالين ايو سياطين تا وكو الالين ايو واقن تالا وكو صوت داديو وحفظناها وحفظا باي مركان نقط مدى صدحاتنا سورتنا صوت سعتين ووتيق سورة النحل ايو الهي وحلو وبالنجم هم يهتدون حدق الدد كوي كوها نورا حدقها دد كايا كوها نورا وصيد الله كوها نورا يا وحويان وحلقو قرانا يا اتهاده dadku ila kambas ma wada haystaan waxan jeheeyahay aan tariiqna ma wada hayaan dadku ka badmarayeen qalafaysanin iyo ka qarfada lugaynaya miyiga wuxuu tilmaansanayaa marka socodka bilaabayo jihada xidigahaasi ay ka xigaan marka khadkaas u haysanaya xidigaasi halkaas uu naga xigaa meesha uu socon halkaas ay ku beegantay sidaa daraadeed ba culimadii muslimiintu khayr allah siye fuqahaadu waxyaabaha cilmiga falaga ay u daba socon jireen ama u daraaseen jireen waxa kamid ah in qiblada ku kartaa iyo dhinaca ay ka xigto xisaabaadka iyo cilmiga falaga iyo waxa soo markay daba gali jireen si cibaadada ay ugu dadaalaan qibladu xagee naga xigtaa markaas intii qudri ama wadan degariba waxay ku garan jireen xidigaha qiblada kolba ka ku hagaagsan waxaan garanayaa fuqahaadeenii hore axkaamta akhri jiray waxay oran jireen marka dhulkan aynu ku noolahay la joogo qudbi bay sheegi jireen qudbigaas waa xidig kacbada dusheeda meel kastuu qofku tago wuxuu leeyahay xidigii wakaa kacbadu ku beegan yahay bay koodhanayaano marka haday masaajid dhagax dhigayaan iyo xidigiiba eeganayaan way ka yaqaanaan xidigaha wabinajmihum yahtaduun sidaa ilaahay u tilmaamayo waxaynu ku garanaynaa waqtiga oo waqtiga la marayaa ma jiilaal baa ma xagaa baa muxuu noqonayaa soomaalidu waxay idhaahdaan markay la xadhacaan bay la xadhalaan ama qashay mahmahda laxaha lagu sheegayaa wax xidigaha yare ururka la idhaahdo mar hadday libdhaan idihii aynu sumalka ku darnay shan bilood ka hor way dhaleen waqtigay ku yaqaanaan xidigahoodaasay iska eeganayaan saacadahooda saacadahan iyo waxaan adigu iska hayso iyagu xidigahaasi eeganayaan waxaa lagu garanayaa madarka oo sannadaha soo socdaa waxa ay noqon doonaan ma barwaaqay noqonayaan ma abaaray noqonayaan ilaahay baa taahay marka iyadoon la ogolayn xidigaha in lagu faashado ama awood loo nisbeeyo haddana waxbaa laga saadaalin karaa madarkana waa lagu garan karaa waxa ay daliil u yihiin qudrada ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xidigaha qayb waa thawaabit kuwa sugan weeye qaybna waa mutaxarika qaar dhaqdhaqaaqaya marka kuwan dhaqdhaqaaqaya waa kayru mutasaadina waa daraan isku dhacaynin oo aan iska hor imanaynin mid walba khadkiisu haystaa marka awoodda ilaahay baynu ku fahmayna eegidda xidigaha aynu eegno waa faa'iidada toddobaad waxaynu ka helaa degganaansho caqadiya iyo mid nafsiyada dhinaca caqiidada degganaanshaaad ka helaysaa nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam habeenkii caalamka sare u eegi jiray ina fii khalqi samaawaati waalardi waikhtilaafi alleyli waannahaari la aayaat saas uu fikirayaa aayadahaas u akhriyaya xidigahaasi ay ka mid yihiin marka degganaansho xagga caqiidada iyo kalsoonida allah ayaa laga helayaa waxaa kaloy tilmaamaan dadkan ka warrama cilmu nafsigana qofku hadduu habeenkii aada u eego xidigaha intuu dabeedda u baxo wuxuu ka heli karayaa degganaansho xagga nafta ah sida badda marka uu eego oo kale waag fariistuu daawadaba xoogaa sacaadaha uga dareemayo xidiguhu inay halkoodaa joogaan danteennaa ku jirta haddii ay iqtiraab sameeyaan oo halkaa ay ka soo dhowaadaan nolosheenna isbeddel baa ku dhici lahaa waayo jaadibiyadooda iyo jaadibiyada dhulka iska hor iman lahaa idha dhulkiina soo jiidashuu le iyaguna soo jiidashay leyn ila kawaakibtii bay ka mid yihiin saa daraaddeed waaba laga yaaba halka aad taaganta inaad kor uga kici lahayd oo sida waraaqaha aayar iska duuri lahayd way ku jiidan lahaayeen waa walxayaatu taddarib noloshuna aanay caadiba noqoteen waxaa sagaalaad oo faa'iido ah deen ay noo iftiiminayaan maxaa la yidhi haddii he dayaxa la waayo xidigaha lagu gudaa marka iftiinka way kala yareeyaan intaasoo faa'iidooyinoo qaarna inaga qarsooyin qaarna ay noo muuqdaan qaarna qur-aanku inoo tilmaamay way leeyihiin waxay nala gudbanuun wax arrin oo kale aynu haynaa ma jira inaynu ilaahay u mahadnaqno subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayana aada u garanno allah inagu anfaco allahu subxaanahu wa tacaala aclam